kuwan ay ka qayb galeen sanataro ka tirsan aqalka sare iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu taageeray amniga wanaagsan ee ka jira dowlad goboleedka Jubaland loogana soo horjeeda wax kasta oo markaasi khalkhal keenaya amniga oo markaasi la sameeyo. Warbixin amurtaasi la xiriirta waxaan noo haysaa wariyaheena Keen Xasan. Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayay amniga guud ee deegaanada Jubaland, isla markaasina looga soo horjeeday wax walba oo arqaladeyn kara nidaamka dawliga ah ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanada Jubaland. Kulanka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah sanatarada Jubaland, aqalka sare ee dowladda federaalka u matalo, xubno ka mid ah wasiirada Jubaland, maamulka gobolka Jubada Hoose, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiin badan. Ugaas Cumar Xiire, afayeenka salaadiinta Jubaland oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa bulshada Jubaland ugu baaqay in ay muqadas tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jubaland oo halgan dheer loo soo galay. Nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu baaqayna, gaar ahaan Jubaland. Dadka caadi bay ino ahayd baan u maleyn. Inaga reer Jubaland waxay ahayd gogosheennu dib u heshiisiin bay ahayd. Marka taa haddii la yiri inta hore aan ku raacsanahay, waxaa la rabaa wixii laga hadlay in laga rumeeyo la rabaa. Annaga waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed rabta, waa soo dhaweynayna. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senator Axmed Xaashi oo labadaba Jubaland ku matala golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Jubaland ay nabadgelyo ku filan haystaan waqtigana aanan loo baahnayn in la kala ququbo bulshada walaalaha ah ee reer Jubaland. Ma yeelayna Jubaland sidii Koonfur Galbeed loo fargashaday in loo fargashado, mana yeeli doono maragacaystaaritaas. Maxaa yeelay annagii waa madirsateena oo dowladda wakiilina kaga ah, annagii waa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah waranaya Kismaayo joogna Kismaayo nabad weeye, waranaya Kismaayo joogna Kismaayo nabad weeye. Kismaayo dhibaato kama jirto. Haddii aad rabtaan imaado noo imaado oo nabadda wax nagala saxa. Intaas waa farintii xagga naga federaalka aan isu direyna. Xagga beesha caalamka, beesha caalamka warqad habeen meel mugdi lagu qoray iyo dad mugdi ay qoreen ha dhegaysanina. Waxaad dhegaysataan salaadiinta dhegaysta, waxaad dhegaysataan haweenka dhegaysta, waxaad dhegaysataan dhalinyarada dhegaysta, waxaad dhegaysataan golaha baarlamaanka dhegaysta. Jubaland la sharciga leedahay, sharci dejin baa jooga wareysta. Waxaad wareysataan golaha xukuumadda baa joogta wareysta, madaxweynaha baa jooga wareysta. Been looma sheegi karo beesha caalamka. Safiirkii maxtaqaanay oyayuud ayaa hadda wuxuu halka ka lahaa kuwa beenaadayaal wax loo sheegaya. Him sanad baa yidhi been laayaris ayaa wax loo sheegaya beenoo jirin. Subax walba ribood baa eeganay bixisaa saraakiisha halka ka joogtaan. Subax walba xogta Jubaland ku baraday waa la ogtahay, waa la ogyahay. Kuwa dhahay maxaan ku dhahday ciidamada halkan ma joogaayo ma maamuli karaan. ciidamadii nabadgelyo dhaliyay seebayna u maamuli karin doorashada. Doorasho hal maalina ciidamadii nabadgelyadan abuuray seebayna u maamuli karin. Way maamuli karaan, ka badanna way qaban karaan, ka badanna waa lagu aamini karaa ciidamada. Reer Jubaland waa laydinku soo duulay, nabadiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaagiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay. waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiina adkaysataan, dowladnimadiina adkaysataan. intaasaa midaas aan idinkula dardaarmayaa reer Jubaland. waxaan ka jawaabayaa midda ah waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedadii bay ku soo duushay inay idin burburisay rabtaa tubaha duminta tuba la dhahay samaysatay. u fiirsada tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay, tuba ay u kala saartay oo lagu duminayo dowlad goboleedyada. u fiirso ra-iisul wasaaraha markuu hadlayo, u fiirso madaxweynaha federaalka markuu hadlayo. wax kale kama hadlayo in la dumiyo dowlad goboleedyada ay rabaan, amniga dalkeena khalkhal la geliya ay rabaan, xasiloonida Jubaland ay diidan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Warsamax ayaa isna sheegay in Jubaland aysan hadda
وحنا كمقنين أمان كأي هنان كدولة نما أي هي ستو أرنت كلية أو أنا ما شاونا مدو عوي أنو وحنا هاي سنة واحد سنة واحد سنة إن أنا لكدو من بارنا سيدي ما مولدي هراء قاركوت كدع ذي مرمنانو وعن رمنا هل سنة واحد سنة لح سنة وامامرين وحي تضلغ السنة دود أن هاي سنة إن هاي سنة دبنا وغنقون وعن نوكر رمانا أنا أمتدد إذا وانتا هذا يو هيان وحو ناكسن وتضلغ السنة هل سنة قوانا إنا إليهين وانا قي سنة وقدم بينتي وحا كولان كالسوحري قدوميها بارلمان كجبلان شيخ عبد محمد عبد الرحمن باش عالم كانوا حانو شيقنا إيادنا ومدان وحي سمي ستي باو شرعية دولة دواي دستور بيلاده هاي ان بارمان بيلاده هاي وحي لسمي وشرعي هذين كان وحان يتدين لنا هاي كتا غيرا باش عالم كا وحان كعطسان انا دورشاد انا كتا غير تجوبلاين نبدا دانا انت لمن دقمو يكا هنوار لمن ان يغن الالقرب استاغونا للحرائيو بان باش عالم كعطسان انا الهي نواتها نسيو صون كان الله نقا اقبالو شركة تاسون وحرين يا وسلامتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كين حسن فكت جبلان تي في اسمعيو